حاو iyada oo danaha gaarka ah sameysan karto miis inay qudaar ku gadaato ay sameysato ama raasato ama ay la noolaato aabeed oo sinka dheer degan ay garas baali waxay ula nooleed $100 oo gabaasiin ah hub ay keenaysay aqoon u male waxaan codsanahay in la daayo hadda in la daayo waa muqaalka xawi Cismaan Cabdi oo ka eedeeyay inay basas soo heed Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kala soo muuqatay shabakad kale oo ay howlaha Al-Shabaabnimada Muqdisho ka wada fulin jireen dadka ka codsanaya gabadha yarna ay tahay sifa walba loo qaldi karo fadhi maanta yeelatay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu shir gudoomiyay Colonel Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo bandhigay eedaha loo haysto shabakadan oo ay xubno firfircoon ka yihiin Xasan Cali Xasan oo ka eedeeyay inuu Al-Shabaab gaarigiisa ugu qaaday jir dadka maxkamadda u cadaalada raadsadeen awl aadan jaamac oo sidoo kale ku eedeys inuu sahmin jiray meelaha dilalka laga geysanayo iyo xaawi Cismaan Cabdi oo Al-Shabaab guriyaha u kireen jirtay sidoo kalena u basaasi jirtay xogaha iyo macluumaadka mas-uuliyiinta dawladda iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Xuseen oo ku eedeys inuu iibiyay mooto dhowr jeer dilal Muqdisho looga geystay sida ay sheegtay xeerarinta ciidamada qalabka sida tahraaca eedeysanayaashan ayaa laga helay dil degmada Wadajir ka dhacay 17kii May ee sanadkan oo loo geystay marxuum Muuse Maxamed Roble xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyn maxkamadda la wadaagay cadeymaha loo haysto eedeysanayaashan tusaale dhul la galagatay dhulkaas marka la galagato wuxuu ka shaqeynayaa dhulkaas xogtiisa inuu baxo oo qofkaas uu ku qasbo inuu meesha tago sidoo kale gaariga uu dadka ku qaadayna waa gaari diiwaan gashan wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in 2 bilood gaarigaas uu wato laakiin waxaan soo ogaanay in markay taariikhdu ahayd 2012 hijriyadi in uu ka diiwaan galshay urgaar gixisay Al-Shabaab marka lagu beego taariikhda miilaadiyadan waxay noqonaysaa 2022 ilaa waqtigan ayuu Al-Shabaab ka diiwaan gashanaa waa gaarigaas gaarigu hadda uu leeyahay 2 bilood aan baahistaba marka waxaan heynaa cadeynaan heynaa inuu ka diiwaan gashay oo magaciisa ku qoran yahay sidoo kale qiraalka laga qoray awil waxaa ku qoran in garaad uu amiir u ahaa uuna soo wacay kuna yiri gabar baa ku soo dirayaa guriga deji waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo makaag noqotay 2 qof aan isqabin maxrab isku aheen inay hal guri ku wada noolaadaan xataa isku qabiil ma bal sidoo kale waxa uu soo istidlaaciyo aan cadeynay oo soo bandhignay in uu goobtii falka ka dhacay 15 daqiiqo kadib unoo maray 2:15 ayaa la dilay marxuum Muuse 2:30 asigaa maray mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in la soo tixraaco sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo dhex dhigay khatar ah in bambooyin guriga loo galsho hadduu gurigaas gobolahay waxa ku baabi lahay caruur masaakiina wax ay kala ogiin leen iyo hooyo masaakiina oo hooyadu ubad ku dhashay damiirkiisa ayaa sii waayay damiirka bil-aadinimada ayaa sii waayay xataa qoob kale ku qarsho ciyaalka dhexdood waxaan hadhax dhigin marka mas-uuliyadiisa waa uu ka gudbay mas-uuliyadii dadkii kaloo masaakiinta ay u gudbay waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tagay dhoorsanaantii xishoodkii waxaasoo dhan ka tagay inayna maxkamaddu inay maxkamaddu ku xukunto qodobka 6aad faqridiisa 2aad qodobka 12aad qodobka 18aad qodobka 21aad qodobka 25aad qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argagixisada qodobada dhan inay ku xukuntaa maxkamadda ka cusanayna xaawo iyada oo danaha gaarka ah sameysan karto miis inay qudaar ku gadaato ay sameysato ama raasato ama ay la noolaato aabeed oo sinka dheer degan ay garas baali waxay ula nooleed $100 oo gabaasiin ah hub ayay keenaysay aqoonna uma leh iyo inay isku qirxiso nafteeda halis ku ahayd macnaha sidoo kale eedaysanada waxay sameysay in ay basaastay dirtay sawirkii marxuum Sadexle Cali Maxamuud Cabdi oo ah muwaadin askari oo asluuba waxaan ku soo eedeenay qodobada waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka 7aad qodobka 6aad faqridiisa 2aad qodobka 25aad qodobka 14aad qodobka 18aad qodobka 21 xeerka la dagaalanka argagixisada waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan in lagu qaado qaar ka mid ah qarinada u doodaya eedeysanayaasha maxkamadda maanta la horkeenay ayaa ka dalbaday maxkamadda in la sii daayo iyagoo sidoo kale maxkamadda la wadaagay cadeymo muujinaya inaysan wax dambi lahayn lixaad farqadiisa 2aad ee xeerka la dagaalanka argagixisadu
أنك نما قبته موكل كانوا ما قبته موكل كانوا إن ورقت دتكور لن يجوزتان نكي حمر كبحاية دمبيلكم أنكم كرو مركا هذه محكمة النوع جانس وحنج على الله إني مرة واحد بريستيشن كقصي عليان حسن علي حسن وعان إيه دهان كان محد كتير كان ياكو صدر مد مدة وشيء كنا حسن على حسن وعجيبة إن موكل كيجا يا مرحوم أنا ساقوني اسكو حافظ هين ولي قلنا يسن ساكن بلدو خياس إن لقود دي رقف آذن أقونين ديركا ميدبكا ميشو دقيني هاي هادين لقوي راهدو صوب بساس أديغا آت كينتو ودكا صور بحيدو هادين سيداس لقو هزقالي مجرتو سبب كيني كرتا إيدو اللي هيلي كارو داد إهل أواه ودو لا شقيستا انت تاسيب اي صورة قلتاي ان موكل كيغا لو دورتو ان او هوشا سيقبتو وهول واقع كفوك حكما دو حنك عدسنا ايدو عدالة دفيري نيس ايدو كوكو ان قادن ايسا عدي ما او كيني حفيز كحر الاليو او اكوان عدي من نقون كرين ان عول آدم جامع يحريدي السيسو عول آدم وحوق باي ولاش سيسو قبي ولاش سيسو وأفر على الرؤولة سمد بن ما دام أو يهي المهي سأبتقوت كارو وطي أو قعانت أو جرى أتاقى سوري بحتك أنا كو ضمين يتاق ماشا بمقتين لوقتا سوى قد منتقين ماشا بمقتين لوقتا حتى منتقين سوى بقى أو قد ضمين تي أو الكار كو قاتي ماشا بكارو وطي واغوري ما قعيسو قوري وحان عصناها إلا الدايو هدى إلا الدايو أو شور لقل الأسيقى بعض حاجة شو نكاز هدى قعانت الله يقال الدايو ما قدوا ما صنت إيداس ما دام قرا ليس وهاين عدين لو سو جيديي ان اي شاب كتمتان اي سن جيرينن فرق وخا لغا هله او حبكا غوريس بورسدهدان اي اي شيكتي ان لو ديباي وخان محكمه الشرف ترى كعسنيا قودبدا حفيز خيرالينتو كوسو ايدي وخان محكمه الشرف ترى كعسنيا قودبداس ان لغا دايو او ايدا خيرالينتا لغا دوو ee loogu bedelo haysasho hub sharci darro ah ee maadaama gacanteeda hub laga helay ayaduna ay tii cid baa ii dhiibtay cid hadda loo dhiib u dhiibtan aan macaan la helinin aan maxkamada sharafta ka codsanaya gabadha yarna ay tahay sifa walba loo qaldi karo ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida Cornel Xasse Cali Nuur Shoote ayaa soo xiray fadhigii maxkamada ee maanta dhageysiga garmaqalka dhanka ka aha eedeysanayaal Xasan Cali Xasan عول آذن جامع حاو عثمان حسن إيا محمود عبد حسين انت سوكو اجيهاي محكمة دا نقوان كسو صاريس محكمة دا نوحر انت ciidamada deegaanka oo garab ka helay kuwa dawladda ayaa gorow gacanta ku dhigay deegaanka Amaara oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduuda ciidamada hubanta ayaa ka dhaqaaqay bacad weyn iyo qodqod waxaana ay gacanta ku dhigeen bartilmaameedkooda oo ahaa Amaara sida gorow warar halkaas ka imaanaya inuu xaqiijiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay Amaara kadib markii ay maqleen gulufka dagaal ee ku soo wajahan taas oo sababtay in halkaas aanu ka dhicin wax dagaal ah ciidamadan oo dhawaan gacanta ku dhigay deegaanada cil helay bacad weyn iyo qodqod ayaa markan waxa u suura gashay qabashada Amaara inkastoo wali aanu jirin war si rasmi ah u xaqiijinaya qabashada deegaanka qadiimiga ah Al-Shabaab wali ma isan sheegan in gacantooda ay ka baxda Amaara oo ahayd goob ay si weyn ugu tiirsanaayeen walow laga wareer helay mar qura in halkaas ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka oo garab ka helay kuwa militaryga Soomaaliya todobaadkan ayaa beelaha deegaanada mudug ay la wareegeen gacan ku haynta bacad weyn qodqod cil la helay waxaana ay maanta militaryga Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Amaara halkaasii oo 17 kiisane la soo dhaafay ay gacanta ku hayay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab masuuliyiin oo kamid yahay Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala wasiir ku xigeenka warfaafinta iyo siyaasiin kale ayaa ku sugan qayb ka mid ah dhulka laga saaray kooxda Al-Shabaab todobaadkii tagay ayaa Al-Shabaab isku dayeen mid ka mid ah weeraradii ugu halista badnaa
كدي مركي غاري والحاق رح لغا سبوحي اي كويرين قوري اي دقنايين مدحويناها مامولك قل مدوق احمد عبد كاريه قرقورة استناتر عبد حسن عوالقي بديد اي حلبان دبنعد كواسي او قيبك من اي حلقان نقود بيبا يما غالد مقدشو دولان كدقال اي مدوق ايا كسعودة دردرحو قن ايا قهو عيدمد الدولادة اي قعانت كل ديجين لول بلاران او كويا لا قبل كمدوقا.